wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Cali Maxamed waran cad iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminayay oo xalay ku soo hoyday magaalada Burco ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismayaasha 16 guri oo dawladda hoose ee Burco u dhistay ciidanka booliska gobolka Togdheer taliye ku xigeenka booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Fooxle oo ka qayb ahaa xubnaha wafdiga taliyaha qaybta booliska Togdheer iyo barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Deeri Xayid ayaa uga mahadceliyay dawladda hoose dhismaha guriyahan ay ugu talagashay booliska gobolka waxayna sheegeen inay tahay tallaabo dawladda hoose ay ku xoojinayso wada shaqaynta booliska ay la leedahay kuna dhiirigelinayso ciidamada booliska. Maanta waa noo farxad, waxaa duqa magaalada Burco deegaanku uu nagu wareejiyey 17 guri oo u dhisay ciidanka. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa, u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee uu qayb uga qaadanayo dhismaha dalka. Golaha deegaanka ee Burco ee maayirka hoggaaminayo waxyaabo fara badan oo aad iyo aad aan imika doonaynaa inay buug ku qoraan sanadka. Intii ay joogeen waxay qabteen, ayay qabteen. Aad iyo aad baan gobol ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan imika soo noqodkaaga mashaariic badan oo ayaanu diyaar u nahay imika aanu waqti noo saameyn aad furto oo wadooyinka magaalada ay ka hirgeliyeena oo qaarna imika socdaan qaarna dhammaadeen. Marka waxa weeyaan maanta aad baan ugu soo dhaweynayna mataqaana dowladda hoose waxqabadka ballaaran ee ciidanka booliska u samaysay. Duqa degmada Burco Maxamed Murad ayaa isaguna sharaxay dhismayaasha guryahani waxaanu ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha guryahaasi ay u dhiseen ciidamada ammaanku, isagoo tilmaamay inay guryahani ka mid yihiin mashaariicda ay dowladda hoose ka wado magaalada Burco. Halkan wasiir iyo generaale waa 16 guri oo aanu u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer. 16 guri muddo ayay soconayeen. Dowlad hoose ahaan anaga ayaa hawshan fulinay. Waxaan ugu talagalay bilayska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto. Markii hawsh gurihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheed, dad shicib ay iska qaateen. Markaas halkan waxaanu saaka kugu wareejinayna 16 guri, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigana. Marka aad soo noqoto waxaad dhagax dhigi doontaan laba saldhig booliis oo aan dhisi doono iyagana intaan sanad ku dhamaanin bisha ay barkaan ku gaarsiin doono ayaa insha Allah iyagana dhagax dhigi doontaan. Wadooyinka ilaa 4 kilometer iyo badhna waa xadhiga ka goyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Imikana waxaan ku wareejinayaa wasiirka furayaashiisna jananka ugu wareejiyo furayaashii 16 guri ayaan ku wareejinayaa wasiirka guddoon. Wasiir Cali Maxamed Waran Cad ayaa gabagabadii dowladda hoose ee magaalada Burco ku bogaadiyay mashaariicda ay guryahani ka mid yihiin ee ay ka fulinayso magaalada Burco. Guryahan waxa weeyaan 16 guri oo loo dhisay ciidanka booliska iyo xaasaskooda oo runtii lacagtaana ay bixisay dowladda hoose ee Burco oo ah horumarka ballaaran ay ku tilaabsatay dowladda hoose ee Burco. Anagu mahadcelinayaa guud ahaanba gobolka, gaar ahaanna maayirka magaalada Burco iyo guryihiisa deegaanka oo runtii muujiyey ama magaalada Burco ka muujiyey horumar ballaaran. Aad iyo aad baad mahadsan tahay maayir. Jananka muxuu ahay ku-xigeenka ayaan isna ku wareejinayaa ciidamada booliska Soomaaliland jeneraal iga gudoon. Waa ka gudoon wasiirka iyo maayirkaba waa ka gudoonay furayaasha guryihii 16-kaa. Anna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta, waxaanan leeyahay dardaarankii taliyaha ciidanka iyo wasiirka aan isku ugeen waxa weeyaan nin aan ciidanka bilayska ahayn guryaha ma geli karo. Waanad mahadsantahay. Waa haya taliya, anagu waan ku dhaqmaynaa amarkaa sideedaanaan fulinaa. Mustafa Cismaan, magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.